عرب عرب يا عرب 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 الوايش عرب او عرب دايما شنو كور halkani waa bartamaha suuq weyn ee magaalada Hargeysa waa xilli galab ah salaadii magrib ay soo dhawdahay muqaalkan waxaan ku eegi doonaa galabtii sidee bay dadku jawigooda iyo waqtigooda ku qaataan suuq weyn ee magaalada Hargeysa sidoo kale maxaa ku cusub suuq weyn ee magaalada Hargeysa marka la eego dhanka cuntooyinka lagu sameeyo wadooyinka iyo sidoo kale hudheelada sidoo kale waxaan eegi doonaa ganacsiga habeenkii iyo ka aroortii wax iibsashada alaabta ama badeecadaha keebay badan tahay halkani waa barxadda weyn ee khayriyada waxaa jira dad badan oo galabtii u soo dhaadhaca oo ka imaada xaafadaha ama qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa dadkaasoo doonaya in ay ku soo caweeyaan suuq weyn ee magaalada Hargeysa ama alaab ay ka soo gataan ama alaab ay ka soo iibsadaan marka suuqu xilliga salaadda maghrib soo dhawdahay jaam iyo dad badan oo isdhaafaya ayay indhahaagu qabanayaan salaadii maghribba soo dhow bartan sidoo kale waa barxadda weyn ee khayriyada dhalinyar badan iyo dad badan oo qurbujoog u badan ayaa iskugu imaada galabtii ama casarkiiba iyagoo isku sawiraya sawiro iskaga qaadaya magaalada Hargeysa barxadda khayriyada gabalku markuu dhaco ay habeen noqoto wadooyinka waxaa lagu iibiyaa cuntooyin halkan waxaa lagu buuqsan yahay nin carab ah waxaan u baahanahay anigu 5 mil oo sandwich ah maymay anigu waxaan u baahanahay 2 aniga ka soo horeeyay ninkan ninkani waa nin da'diisa aan qiyaasay 50 ilaa 45 inta u dhaxaysa carry-on ayuu ku iibinayaa sandwich sandwichku wuxuu ka kala kooban yahay 3 nooc sandwich barado lagu sameeyay sandwich bread iyo barado lagu sameeyay sandwich bread iyo barado iyo cheese lagu sameeyay lacagtu waa 3,000 oo shilin 6,000 oo shilin 7,000 oo shilin hal doolar ma gaadho dad badan ayaa halkan ku yuu u soo gala dad ajnabi ah iyo dad Soomaaliyeba iyadoo laga iibsanayo sandwichka si aad ah meelo badan ayaa lagu sameeyaa cuntooyinka hudooyinka sidoo kale nimanka yamaniinta waxay ka shaqeystaan suuqa weyn magaalada Hargeysa iyagoo iibinaya cabarada iyo masarada iyo naqaamyada dumarku ay xidhaan hudooyinka ku iibinaya iyo meheradaha hortooda sidoo kale meherada waaweyn oo cuntooyinka sameeya ayaa jira oo niman yamaniina ama carab badan ay leeyihiin kuwaasoo haya dala badan oo dad badan ka cunteeyaan ka shaahayaan iyagoo iibinaya cunto aad u macaan oo cuntada yamaniinta ah oo waddanka ku cusub iyo sharaabyo kala duwan oo dadku xiiseynayaan halkani waa mid ka mid ah meheradaha ay leeyihiin yamaniintu iyadoo shah aad ka helayso dhafuur jabiye ah dhirtu waxay qayb ka tahay quruxda iyo bilicda magaalada magaalaba magaalada ka dhir badan tahay ayay ka qurux badan tahay dhirtan bartan lagu beeray waxay u sameysay bilic ayna lahaan jirin markii hore wadadan weyn ee magaalada dhex marta halkan aynu marayno waa mid ka mid ah wadooyinka ugu jaamka badan waa mid ka mid ah meelaha ugu samxadda badan halkan habeenkii waxaa mara boqolaal dad ah dadkaasoo
u yimid in ay ka adeegtaan suuqa. Halkan waxaa lagu iibiyaa badeecooyin kala duwan sida dharka, kabaha, khudaarta. Waxaad ka helaysaa waxyaabo badan oo kala duwan. Halkan waxaa jira dad ku ganacsanaya bartamaha wadada. Halkan berigii hore waxba lagu kala iibsan jiray, laakiin hadda sida lagu kala iibsado ma ahaan jirin, sababtoo ah suuqii weynaa ay waheen oo xidhan. Dadkii meheradaha hor degana ama ku iibin jiray kaarayaasha ama miisaska waxay heleen chanis ay ku iibiyaan badeecadii ay hayeen, iyagoo dalab badan helay maadaama oo suuqii kala xidhan yahay, ama dad badan population badan oo halkan maraya ay suuq u heleen. Masha Allah, halkan waa agagaarka masaajidka Calimataan. Masaajidka Cashar ayaa laga dhigay marka xilli dambe ayaa salaada la tukanayay, halka masaajidadii kale laga baxay oo mar hore la tukaday. Laakiin dadkii dhiganaya casharka iminkay tukanayaan, anagu mar horaan soo tukanay. Halkani waa suuqa dahabka, masha Allah. Sidoo kale meheradahan hortooda waxaa jira dumar ku iibiya dahabka oo miisas yar hoose ku iibiya. Habeenkii suuqa Hargeysa dad badan ayaa iskugu imaada, alaab iyo badeecadna ku kala iibsada. Habeenkii ma jirto cadceed badan iyo kulayl badan, marka dad badan ayaa u imaada in ay suuqa ku caawiyaan wixii ay u baahan yihiinna habeenkii ay iibsadaan. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhalinyar ah oo bila camal ah oo aan soo bixin maalintii, laakiin habeenkii galabtii soo baxa oo suuqa imaada. Fadlan muuqaalka haddaad u sheer garin karto ama aad u diri karto faamiligaaga. Aad iyo aad udmaadsan tahay. Muuqaalka intaasan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum.